musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID mudane Jamaal Cali Xuseen oo waraysi khaasa telefishinka caalamiga Star ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u shaaciyay in gabi ahaanba la soo gabagabeeyay khilaafkii ka taagnaa xisbiga UCID waxaanu telefishinka u sheegay sida tan waa ilaahay mahadii kulay intii yareeday anaga xisbigeena dhex taalay waxaan u cadeynayaa taageerayaasha inay noo dhamaatay shalay toole anigii gudoomiyuhuna aan shir saxaafadeed imka ku soo wada qabanay inagoo aan ka wada hadalay wax dhibaato ah imika aan jirin dadku mararka qaar fikrad ku kala duwanaan karayaan runtii inta badan waxa la yiraahdaa meel la isku khilaafay oo meel ay wax ka socdaan oo activity ay ka socoto waxana kulligood mar imika iyo intiina soo dhaaftay iyo mustaqbalkaba كل وين عدونا وحنا وكلته وحمهيمه إن حسبك عن لا داوعين حسبك وحنتي قرن ومض وضع له هاي سومال لان ودم باوض له سومال لان بصوص صارت حسبك نعد حسبي أي شمالية فيصل كل يقول لي ما ومض سومال لان باوض له وأنا حنتي قرن مركا أنا جي فيصل لو نجا قان تاين حسبك قوليستو الحسبك مال مرو حسبك وناك سنادو inta yareena dhaxta alayna insha Allah waa dhamaysanay wax dhibaato ma jiraan wax walba sidoodii ay noo ahaanayaan loogu soconayaan ayaan u cadeynayaa dadka waxaan u sheegayaa khilaafyadu wadoogeedana kii kulmiye dawladii dhameeyay ee dalka ka talinaysay ayuu khilaaf ka dhamaan waayo ay 10 wasiir maalin qoray sacsileen marka xisbi qaran oo isagu talada dalka haynina dawad garan karta isaga laftirkiisa in mar walba dad ka shaqeynaya mar walba ay wax dhex maraan marka hanalo dul qaataban leenay bashar bini aadama ayaan nahay hadalkii yara dulka intii saxaafada aan sumarayna naga raali ahaada mar aan weydiiyay Jamaal Cali Xuseen su'aasha hadii khilaafka xisbiga UCID uu dib u soo noqdo waxa uu yeelayo waxa uu ku jawaabay sidani insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan nagu soo noqon Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan mar kale nagu soo noqon arrimaha ka waaweyn dalka yaala sidii xisbigu guuleysan lahaa inaan ka shaqeyno waqti badan doorashada kama harin waxaan ku dhiirigelinayaa in arrimaha doorashada ee dhiman qabyada ah in la dhameystiro oo ay ugu horeyso in xeerkii baarlamaanka lagu dooranayo oo wali qabyo ah baarlamaankiina wali uu ka hurdo xukuumaduna inay u sii deyso commissionka in hawlihiisa ay qabsadaan diiwaangelintana dadku inay si nabada u galaan oo la isdiiwaan geliyo wadalkeena isbedel ka dhaw xarakaad ka dhacaan ayaa wanaagsan Soomaaliland waxa leeyahay dhalinyarada hadii lagu tijaabiyo ama dadka professionalska xirfadda leh ee daacadda dalka u ah meel bay gaarsiin karayaan tusaalahan waxa inoogu filan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland aadan xaaji cali oo hambalyeeyo waa nin dhalinyaro ah maxkamadda loo dhiibay wax badan buu qabtay sanadkan wax badan buu qabtay hadii xukun ka sareeyana dadka dhalinyarada loo dhiibo oo aniga iyo kamid ahay dadka kalaba waxaan rajeynaynaa inaan wax samayn doono dalkan anigu ma soo shaqo tagin dalka u shaqeyno ayaan u nimid hay'ad Faysal waa gudoomiyahaygi ana musharaxii xisbigan ahay wax dhibaatayna ma jiraan imika Patrick Koosar Maxamuud telefishinka caalamiga Star Hargeysa.